Wasiirka wasaaradda jidadka iyo wadooyinka Jamhuuriyadda Soomaaliland ayaa maanta kormeer ku soo maray deegaanka Wareedaad ee gobolka Saraar oo ah meelaha ay wadadu ka socoto isagoona wasiirku kormeeray qaabka ay shaqaaluhu u wadaan shaqada qaran ee wadada. Barnaamijkan oo ah feeskii labaad ee wada 40 km waxa uu ku ekaa stay 20kii August. Waxaanu bilownay stay 20kii August wixii ka dambeeyay 40kii dambe oo imika aynu ku jirno 23 September. Waxaa noo qabsoomay feeska labaad 2 km oo daamura iyo 4 km oo ah finala. Run ahaantii waxa weeyaan waa waxqabad aad loogu farxo, waa waxqabad ay ku suntan tahay taariikhda qaranka, waa mashruucii ugu ballaanaa Soomaaliland. Run ahaantii mida kale waxaa noo farxada annagoo ah dhalinyar waliba mas-uulka ah injineerka guud ee mashruuca Ceergaaba Burco hogaaminayna dhalinyar aan isku wada facnahay, waa mid aanu aad ugu faraxsannahay in loola dhiibo mashruucan isaga. Imika wejiga labaad baynu wadnaa, waxaan rajaynayaa insha allah wejiga labaad 40 km iyo 4 bilood ay noo hadhay insha allah haddoo la ka dhigo inuu ilaahay nagu guuleyn doono. Waxaana ku kalsoonahay tiimkan meesha jooga shaqadooda iyo xilkasnimadoodana aad iyo aad baan ugu kalsoonahay. Alxamdulilah, runtii wallahi aad baan ugu faraxsanahay iyadoo duruufo badan jiraan. Annaguna itaalkayga waanu idin ballanqaadana waxaad la qaban karno, ama ha noqoto promotion ama ha noqoto magaranaysaa ka warhayn. Ugu dambeyntiina waxay soo gaareen wasiirka iyo waftigiisu degmada Ceerafween ee galbeedka gobolka Sanaag oo ay wadada u dhaaftay dhinaca galbeedka, si diirran ugu soo dhaweeyey shaqaalaha wadada, maamulka gobolka Sanaag, maamulka degmada Ceerafween iyo shaqaalaha ka shaqeynaya wadadaasi. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay maayar ku-xigeenka mashruuca wadadaasi, madaxii ee mashruucan Ceergaabo. Waxaan halkan ugu mahadnaqayaa oo qaranka u sheegay ee dadka deegaanka in wasiirka Cabdillaahi uu naftana dul dhigay, aanu mar telefoonka naga dhigin, uu nagu munutragareeyo mashruucan. Mahad weyn baan ka sheeganaynaa, waa maqasheeno mujaahidiinta inta badan waa idinka maqlay. Annagu mujaahidiin baanu leenahay, mujaahid Xuseen oo injineerka, mujaahid Buraale, mujaahid Cabdikariin, annaga mujaahidiinteeda dhabta ahay waa kuwan weeyaan. Waxaanan isleeyahay mala tadliiqda kuwa ugu dhoweeya mujaahidiinta waa ragga waqtiga halkaa taagan. Gobollada barigu sadkii ugu weynaa ay haystaan oo wadada Ceergaabo balyanis baa ku baxa. Arrintaa ha la ogaado, cashuurta gabiile laga soo guraa bartan lagu bixiyaa, taboorama lagu bixiyaa, tabarbara lagu bixiyaa, talaascarood baa lagu bixiyaa, taburca lagu bixiyaa, tasanaag baa lagu bixiyaa. Shaqada aynu qabanay shaqo yar maaha. Runtii maanta waxaan joognaa galbeedka magaalada degmada Ceerafween. Waxaan halkan aynu joogno waxay wadada saaka ka socota inuu jirta ilaa 4 km oo toga Garciidle afgiisa ah. Maalinba meel bay joogtahay, maanta waxaa u jeedaa dhinaca galbeedka degmada Ceerafween. Ku madaxa shaqaalahan ahay, shaqaalihii qayb waxaan ku soo maray meesha la yiraahdo Wareedaad, saaka waad soo aragtay. Qaybtii ugu ballaadneedna waa qaybta Ceerafween, qoladii gaadiidka ee darawaliinta ku hor joogta, lagu faanaayo wadada dhigay ee kabahooda iyo cagahooda iyo indhahooda ka muuqata. Joognaa wadadii laga dhisayey Ceergaabo ilaa Burco. Waxaa na soo gaadhay oo imika halkan aanu ku soo dhoweynaynaa wasiirkii wasaaradda wadooyinka Cabdillaahi Bakr wasiir, dee annagu nabadgelyo aanu joognaa. Nabadgelyaduna imika gobolka aad bay noogu fiican tahay, alxamdulilah. Ku soo dhawow wasiir, waa ku soo dhoweynaynaa annagoo ah madaxdii gobolka Sanaag, bara saabka uu horkacaayo. Halkan hawl badan baa laga qabtay, dadka reer Sanaagna aad iyo aad bay u dadaalayaan. Adiguna wixii waajibaadkaaga ahay qaranku ku yimid waad ka shaqaynaysaa. Allaahay khaliiq ilaha ku barakeeyo in aad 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 loogu dhug yeesho shaqaalaha jooga wadadan. Amba xagudna ha noqoto, ama xag raashin ha noqoto, ama xag daqlaqaada ha noqoto, nin beri loodhan jiray burcaad joogay ayaa nin DCS yar qabteen. Ninkii uu dabadnoo gabyool rasuul mar hadduu DC igu xillihii igaga xayndaabtay balowdhii xadgaayay hadhow xiray sii yaaba xaqiiq weeye oo meel kaloo iga xanaanayna. Marka waxaanu ku leenahay wasiir, shaqaalaha halkan jooga madax iyo majaba si gaar ah loo xanaaneeyo. Qaldaarankaagu inta wixii hoos aynu soo hoos baynu soo reynaa way ku ammaaniyiin. Ugu dambeyntiina waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda jidadka iyo wadooyinka Jamhuuriyadda Soomaaliland. Imika waxaanu ku soconnaa insha allahu talagalkeenu siduu yahay 2019 dabeeqadii inaynu itaalka isku geyno wadadaas, inaynu mashruuca soo gabagabeyno, inagoo time frame-kan u samaysan doono insha allah haddoo la ka dhigo. Wixii naga gaafaa bil aanba 2 bilood oo contingency ah
in ku tali gali doona madaxweynuhu wuxuu balan qaaday mashruucaan inuu sanad iyo badh ku dhamaado madaxweynuhu waa u diyaar madaxweynuhu ilgaar ku haya saanu idin la xisaabtamayna ayaanu loo la xisaabtamaa inkana maanta aanu idin dhalili maayo maanta waan idin mahadnaqay runtii aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa ima muuqata wax dhaliilo aad leedihiin waxaan sida milestoneka aynu ku talagalnay waynu kufur garaynay maanta milestoneka aynu ku talagalnay waynu kufur garaynay أحمد مرسل أسكر ستار تي في عرف